taliya qaybta saddexaad ee ciidanka qaranka Soomaaliland ee gobolka Sanaaga sareeyo Guuto Muuse Jaamac Dilef oo ay hareere fadhiyaan qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka qaranka ayaa ka hadlay shaqo dhawaan ka dhacday deegaanka Fadhigaaba ee degmada Garadeeg ee galbeedka gobolka Sanaaga waxana uu taliyo sheegay in hadda ay deegaankaasi ka xasiishay nabada ciidamada qarankuna ay si weyn u xaqiijiyeen amaanka deegaankaasi tan iyo intii ay dhacdadaasi dhacday dagaalkii 19kii bisha ee Abriil ka dhacay deegaanka Fadhigaab dagaalkaas oo ay iskaga hor yimaadeen laba beelood oo walaal ah aad iyo aad baan horta waxu nahay dagaalkaas inuu dhaco mana ahayn mid maanta ku haboon Soomaaliland in dagaal beeleed uu dib uga soo cusboonaado dagaalka hadduu dhacayna waxa weeye ciidan yaro booliska meesha joogay waa dadkii shacabkii isleynaya way ka xukroonaadeen iyagu waxba karan laakiin waa laga xukroonaaday markii dambena waxa uu yimid ciidanka qaranka oo ka hawlgalay oo hawshaas wax weyn ka qabtay oo maleeshiyadii meesha ku dagaalamaysay oo dhinacyo badan ka dagaalamayay kala kaxeeyey arrintiina ku soo celiyey aniguna naftaydu waan tegey taliya qaybta booliiska iyo waxa dhan waa wada tagnay waxaan ku soo celinay markaa ciidanka qaranku wuxuu soo celiyey nabadgelyadii ciidamadii meesha isugu yimina waanu kala kaxaynay ahayd ilaa 30 kilomitir in la geeyey ciidanka meel u jirta magaalada Fadhigaab haddana ma ogolaanayno in ciidan dambe uu urursan oo meel lagu sheegaa uu dhacdo sidaa uu madaxweynaha jamhuuriyadda u sheegay ayaanu fulinaynaa wafdi xukuumadda ka socdaana waa iman doonaa haddana waxa meesha lagu wareejiyo nabadgelyada gacanta ku haya ciidanka qaranka cid kasta oo aan qori ku helno ama aanu ku helno wax colaad muujinaya talaabo laga qaaday taliyu waxa uu sidoo kale ka hadlay mid ka mid a gaadiidka ciidanka qaranka oo shil ku yimid sababay dhimasho iyo dhaawac xilli uu howlgalkaasi amni u baxayey waxaana uu tacsi u diray taliyuhu waxaan aad iyo aad uga xumahay ciidankii noo gurmanayay gurmadka ahaa oo in ay gaari ka dhacay oo naga dhintay rag naga dhintay ragna naga dhaawacmay raggaa dhintay waxaan leeyahay mujaahidiin bay ahaayeen iyadoo oo dab baktiinaya oo dagaal meel dagaal ka jiro rabaa inay baktiyaan ayay naftooda ku waayeen kuwaas waxaan leeyahay naxariistii janna allah ka waraabiyo iyo qarankaba samir iyo iimaan allah ka siiyo kuwii naga dhaawacmana allah u booga dhayo dadweynaha u sheegaynaa inaanan ogolaan doonin wax beel ahaan u socda oo beel ahaan dambe u dagaalamaya inaanan ogolaanayn wax dariiq istaagaya wax fidba abuuraya midna inaanan ogolaanayn aanu ku shaqaynaynaa awaamiirtii uu madaxweynu bixiyey gabagabadiina taliyu waxa uu ka jawaabay su-aal ahayd maxaa idinka meel yaalla jabhadda dhowaan lagaga dhawaaqay buuraleyda siraadley ee gobolka Sanaaga taas waxay ahayd jabhadda laga hadlayaa waa wax yar baa waxaan 10 gaarin ayayba ahayd waxaan u arkaa in dadku verification sameeyay buunbuuniyey oo laga dhigay wax balaada ah iyaguna markaas dee afar wiil oo meel istaagay oo yiraahday jabhad baan u nahay beeshuna waxay raacsan tahay maaha oo beelihii deegaankaas ka soo jeeday waa diideen oo waxyada ma raacsanin afar wiil oo meel istaaga haddii la buunbuuniyo wax badan laga dhigo dee libaaxyay bay soo qaadanayaan maxay yihiin waaba afar wiil oo meel taagtaagan oo adeerkiisii dad media laga arkay beeshii iyo deegaankii ka soo jeedeena cuqaashoodii iyo waxgaradkoodii baa ka hadlay waan ogolay waxaan leeyahay dadkiina ku soo biira waxaa deer maanta Soomaaliland jamhuur uma baahna wixii jabhadey soo maray oo la soo maray wixii oo dhan waa laga baxay maanta jabhad wax leeyahay ma dalka ku shaqayn mayso waxaa danta ku jirtaa ninkii wax tabanaya inuu yimaado oo waxaasa ka tabanaya yiraahdo waa la xalilaya Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Star TV Ceergaabo.